kulanka lagu daahfuray toddobaadka wacyigelinta ardayda ee caabuqa cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka oo ay soo qabanqaabiyeen midowga ardayda jaamacadda caalamiga ah ee somali international university, kaasi ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. waxaa kulanka looga hadlayay sidii looga taxadiri lahaa cudurka coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa islamarkaana wacyigelin ballaaran looga samayn lahaa bulshada soomaaliyeed fahamka cudurka coronaviruska, waxaana si weyn looga dooday saameynta cudurkan uu ku yeeshay dunida. kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culimaudiinka soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda aqoon-yahanno iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay cudurka coronaviruska iyo qaybta kaga aadan culimaudiinka soomaaliyeed. laakiin coronavirus oo ishu ayna qabanaynin unbaa meel hoose laga keenay. awoodihii ugu waaweyna oo shinuu ugu horeeyo ayaa si alla si ay yeelami garan waayeen. markii inaga islaam haddaan nahay aayaad waxyaalaha noocan oo kale ah inaan ku cibro qaadano oo aan su-aalo iska weydiino ayaa mudan. ilaahi wuxuu leeyahay wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. doctor maxamed cali fuje oo ah khabiir dhinaca cudurada faafa ayaa ka warbixiyey saameynta cudurka iyo sida looga hortagi lahaa. qodobada uu sameysa waxaa ka mid a cudur hadduu meel ka soo baxo in lagu dadaalo in meeshiisa lagu celin baraayo meesheeda lagu cishaa. haddaan baraayada meesha lagu celin hadday soo sukato mar waa baraa. soomaalida waxay tiraahdaa baraayo madax la qabtay leedahay manje la qabto male. gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee somali international university cismaan macalin geele ayaa sheegay in jaamacaddu ay qeyb weyn ka qaadanayaan wacyigelinta ardayda soomaaliyeed ee dhinaca cudurka coronaviruska. fuje oo runtii isaguna noo soo gudbiyey wacyigelintii iyo barnaamijkii loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada, isaguna aan maaragtay juhdi badan ku baxshay inuu soo gaarsiiyo, runtii aad iyo aad ayuu isnoo mahadsan yahay. wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maxamed saciid cabdulaahi ayaa ka hadlay cudurkan iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso. madaxdii iyo ardadii oo maantadan leh annagana waxaa rabaa inaan 4,000 baan nahay aan iska caawino sidii aan waxaan isaga baraarujin lahayn guryaha inaan ku laabanaan rabnaayo intaasoo qofood aan isaga u baraarujino. taasina micnaheedu waxaa weeye isxilqaanka dhabta ah ayaa jaamacadda iyo ardadeeda ka muuqda. cudurka coronaviruska ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada caalamka iyo dhinaca dhaqaalaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. muuse cismaan rabtow, telefishinka qaranka soomaaliyeed, muqdisho.